Deganiyo barlaman Zurko day lo tatamo Ayaytu nu'deedu tahay Zurko day lo tatamo tatamo Ayaytu nu'deedu tahay Soomaaliland waxaa saaka looga dareeray doorashada isku sidkan ee golaha deegaanka iyo baarlamaanka. Sufuuf dhaadheer ee shacab weynaha Soomaaliland waxay saaka u istaageen sidii qof kastaaba u dooran lahaa qofku isagu raali ka yahay. Gobolka Gabiile waxaa saaka looga dareeray isla markaana Zaka subaxnimadii hore ayaa bulshooyinka gobolka Gabiile waxay sufuuf dhaadheer u joogsadeen sidee u soo dooran lahaayeen golayaasha deegaanka iyo wakiilada doorashadan oo noqonaysa doorashadii lixaad ee Soomaaliland ka qabsoonta ee bulshadu ay soo doorato cid ayada mataleysa. Sida qaybeega kala duwan oo la hadlay telefishinka Soom News TV ayaa ka warramay dareenkooda ku aadan doorashada isku sidkan ee baarlamaanka iyo deegaanka Soomaaliland. Arag guduudan codayntina si qurux badan bay u socotaa oo habsami leh oo qiimo badan. Waxaan leenahay bulshada kale ee goobaha kale iyagana ka codaynaya inay u wadaan si amniyo iyo fiicniyo oo qofu qofu ka horreeya ay u wadaan sida ay u socoto maanta. Goobtan aad bay u qurux badan tahay, aadna waan ugu faraxsanahay sida Soomaa garabsiiye iyo hareerahaygaba ay uga socoto. Codayntii aad baan ugu faraxsannahay. Waxaan leenahay waxaanu sugaynaaba waxa weeye natiijo fiican oo lagu wada qancaa baynu sugaynaa. Si qurux badan oo amniyo way u socotaa. Aad iyo aad baan u hambalyeynaa. Dareenkayga muujinaya anagu codka si wanaagsan u qaadanna, nabadgelyo ku qaadanayna, dumarka tajilicsan qaadanayna, odayga tajilicsan horeysiinayna, inta xoogali ka dambayso si fiican loo dhammaystirayo. Dareenkaygu waa boqolkiiba boqol codkii waanu dhiibanay, nabadgelyaanu ku dhiibanay. Ilaahay idankiisa waxaan leenahay intaanu codaynaba hafoysto ilaa xalay hawl adag baanu haynay. Waagu halkan buu noogu baryay, mirood baanu ku hayn, awr dabar la'aan dhacay baanu hayn, waanu heegan baanu hayn. Nabadgelyada hadday tahay haddana sharciga nahay dareen noocyo waa doorashadii lixaad ee Soomaaliland ka qabsoonta. Tarwe ka culusto waa labaysa saaran, mid baarlamaan iyo mid deegaan. Dareen noocyo ka ayad ka turjumaysa culayskeyga leedahay. Sidaan codka u hanan lahayn, sidaan u ururin lahayn, sidaan u hagaajin lahayn, sidaan u magaranaysa iska xil saari lahayn. Wallahi dareenkayga culus bay leedahay. Waanu se gudanay dadka nabadgelya aanu leenahay ku sasabaynaa. Aan leenahay abniga la shaqeeya, wanaajiya, qurxiya, codkiina si wanaagsan. Waxaan leenahay nin walba wixii ilaahay siiyaha ku saabsan. Haddaanu ninku wixii ilaahay siiyey iimaansan waayo, wixii aan ugu tacabgalnay hadduu ku fawsiyo, hadduu ku dhacba iimaansan waayo, wax naga mid amaan leenahay. Waxaan ahay muwaadin Jamhuuriyadda Soomaaliland ku nool, gaar ahaan degmada Gabiile. Waxaan ku faraxsanahay, waan soo codeeyey, labadii codba waan bixiyey, kii golaha deegaanka iyo kii baarlamaankaba. Aad iyo aadna waan ugu faraxsanahay codaynta aan codeeyey ee aan ku kala saaray musharaxiintayda. Waxaa doorasho xor iyo xalaal ah oo cadaalada ayaa ka dhacaysaa gobolka Gabiile oo aanu deganahay. Si fiican baan u codaynay, waan ku faraxsanahay inaanu codkayga aan ku doorano raggiina matali lahaa. Qaybaha kala duwan ee mas-uuliyiinta u ordaya doorashada baarlamaanka iyo deegaanka gobolka Gabiile oo la hadlay telefishinka Soom News TV ayaa iyaguna halkaasi dareenkooda cabiray. Maanta runtii waa maalin weyn oo ku weyn qaranka Soomaaliland. Waxaynu joognaa magaalada Gabiile, goobtii khayriyada oo ah goobaha ugu sabxadda badan leh. Wadarkasaan dadweynuhu si usoo baxeen siday u codaynayaan waxa weeye dimuqraadiyadda Soomaaliland way qaangaadhay. Waa doorashadii saddexaad ee gola deegaan ee la codaynayo ee bulshada ay soo dooranayso cidda ay rabto. Waxaa ka mid ahay dadka maanta musharaxiinta ah ee u taagan doorashada golaha deegaanka ee degmada. Waxaan bulshada Soomaaliland u dhan rajaynayaa guul. Waxaan qaranka Soomaaliland u rajaynayaa inay aqoonsi iyo ictiraaf u keento dimuqraadiyadda ay maanta ay iyagu ka shaqeeyeen hirgeliyeenna. Waxaan rajaynayaa guul. Dadka waxaan farayaa inay si nabada ku codeeyaan. Waa 13 May. Dadku waxay u soo dareereen codkooda dhiibtaan doorashada isku sidkan ee deegaanka iyo baarlamaanka. Guul baan rajaynayaa. Waan ku faraxsanahay. Waxaan leeyahay nabadgelyo ha inagu dhacdo, ciise iyo karaamo ha idinku dhacdo, ilaahayna ha ina guuleeyo. Inaanan wax xasan iyo musharax guuleystana waxaa ka weyn in qaranku guuleysto doorashadu nabad ku dhacdo. Goobihii dhammaan alxamdulilah rabbil caalamiin si wanaagsan u socdaan, dadkii si amniga ku codaynayaan. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa inuu heesaa inuu nabadgelyo nagu dhammaato. Guul baan rajaynayaa.
أمن يا مان إن شاء الله وحنوش رجينا يا شعب وينها سومالان كارهان رجبي لي سفي عنو نبتقليها بيساك هوش لنوغو بلابنتي سفي عنو سعطا إلا إيدم كيو حن رجينا ناين نبتقليها لنوغو رماتو كوي قوليستنين ولهين نقايا يلا يان رجينا إن شاء الله تعالى وان قوليستن دونا وحن لي هاي وحن فرحدوين نوع هوشا قرن إيمان تي نوغو رماتي ee taariikhiga ah labada doorasho ee isku sidkan ee jamhuuriyadda Soomaaliland iyadu gacanteeda ku qabsatay ayaa maanta guul weyn inoo si fiican u habsameeyo socdaa bilowgii ilaa imika bila buuq bila waxba dadku si fiican bay u codaynayaan aad iyo aad baan uga qayb qaadanaysaa waa waajib mid walba wadaniyasaa mid walba muwaadina saaran inuu ka qayb qaato ilaa may saakan ku soo kalahay marka dadku aad bay u badan yihiin xasse badnaatee shaqadu si habsameeyo socdaa rajadu si fiican bay u socotaa marka mid walba muwaadina waxa loo baahan yahay inuu nabadgelyada ka qayb qaato oo codkiisana dib u rido ilaan ummadani dadkii u sharaxay in dadka kala saaray ay موسى حسين حسن سمني يوستيفي قبل كجبيلي